taliyaha ciidamada xoogga dowladda federaalka soomaaliya sareeyagu wato jeneraal daahir aadan cilmi iyo qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda federaalka soomaaliya ayaa maanta waxay kormeer ku tagay fariisimaha ciidamada dowladda federaalka soomaaliya ee ku leeyihiin duleedka degmada mahadaay faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray aadan xuseen daa'uud socdaalkani ay maanta sida wadajirka ay ugu gaareen fariisimada ciidamada dowladda soomaaliya ay ka sameysteen duleedka degmada mahadaay taliyaasha ay ka mid yihiin taliyaha ciidanka xoogga sareeyagu daahir aadan cilmi jeneraal ciinte kusimaha ahna taliyaha qaybta jeneraal xasan cali qayloy taliyaha guutada koowaad gaashaanla sare maxamuud maxamed koronto ayaa ujeedkoodu waxau ahaa sidii guud ahaan ay indhaindhayn ugu samayn lahaayeen qaabkii ciidamadu ay ugu diyaar garoobeen sidii guud ahaanba degmada mahadaay iyo deegaanada ka agdhowdhow ay uga qayb qaadan lahaayeen la dagaalanka ay kula jiraan xarakada al-shabaab sidoo kale intii ay ku guda jireen socdaalkooda ayaa waxay cagta soo mariyeen qaybo ka tirsan goobihii in dhowaanahay ay ku wada dagaalameen ciidamada dowladda soomaaliya iyo xarakada al-shabaab oo weerar ku soo qaaday degmada mahadaay intaasi kadib waxay taliyaashu dib ugu soo laabteen tuulada buurne oo ka mid ahi deegaanada hoostaga degmada mahadaay ee gobolka shabeellada dhexe halkaasoo bahda saxaafaddu uu kula hadlay taliyaha ciidanka xoogga sareeya guud daahir aadan cilmi ugana warbixiyey ujeedka socdaalkiisa uu shabeellaha dhexe ku soo gaaray si kastaba ha ahaatee waa socdaalkii ugu horreeyey ee saraakiil intaasi tiradoodu ay gaarayso ay ku gaaraan aagagii hore ee ay ciidamada dowladda soomaaliya ay fariisimada kaga samaysteen duleedka degmada mahadaay xilli kowdii bishani oktoobar ay aagaga maanta socdaalada ay ku gaareen saraakiishani uu dagaal ku dhex maray xarakada al-shabaab iyo ciidamada dowladda soomaaliya aadan xuseen daa'uud